TV-ga caalamiga ee badda AS 24 TV ayaa saaka wareysi kula yeeshay xarunta dhaqanka ee Hargeysa Dr. Hiba Muumin Casowe oo ah gudoomiyaha ururka geediga buuga oo ah urur laga leeyahay dalka Djibouti oo ka qayb qaadanaya bandhigga carwada oo maalinta labaad ka soconaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Dr. Hiba Muumin Casowe ayaa waxaan ka wareysanay waxyaabaha ururka uu kaga qayb qaadanayo bandhiggan sidoo kale taariikhda la aasaasay ururka iyo waliba waxyaabaha uu qabto ururkani geediga buugu waa urur ka kooban bara in iyo wax qofkii ka sii buug xiseeya markaas waa urur aan ku guuleysanay bilowgii hadii aan storygiisa amba in xaaladaha soo marnay aan ka sheekeyo bilowgii in social media ga ayaan ka dareenay in dadku codsanayaan ama jecel yihiin in la abuuro in urur ka shaqeyn kara in waxyaabaha madartay buuga ku saloodhan oo tii oo la dareemay in hoos u dhac ku dhacay in la waxriyo iyo wax la qoro markaas urur badan oo u codeeya way jiraan in luqadaha laakiin may jirin urur isagu isdul taaga buuga waayo buug wax kasta uu isku keenayaa diinteena in islaamkuna martabada ay buuga dhigtay waad garanaysiin maadaama ay aayadu horeeyahay in la xaqriyo marka waxa soo galaya buug wuxuu koobsanayaa luqadii buu koobsanayaa culture-kii buu ayuu soo dhexgalayaa human science-kii buu soo galayaa cilmigii buu soo galayaa waxbaartii buu soo galayaa markaas waxaan idhi bal han isku dayno han sameyno urur isagu ka shaqeeya danaha guud iyo sidii loo horumarin lahaa buuga markaas ururkan waxa la aasaasay in September 2016 ayaa la sameeyay baa la oran karaa in assembly-gi yani isku tagii u weynaa ee lagu abuuray marka in bilowgii waxaan ahayn 100 iyo wax ka badan waa urur ku guuleystay maadaama social media-ga uu aad talaabo uga geysto uu aad isku muujiyo ururka waxa ku bahoobay oo ku dhan dad Djibouti degan oo si qaran u degan iyo wiil ka socon iyo dad Djiboutiyaan oo meelo kale ku maqan oo diaspora ga la oran karo marka waxa ku guuleysanay September wali waxaan abuurnay tii oo shaqooyin badan soo qabanay anan bislaynay in mabda'a oranaya inaan anagu ku takhasusno sidii aan u difaaci lahayn horumarin lahayn buuga Djibouti siduu doonaa ha noqdo luqad uu doonaa ha ku qornaado wuxuu doonaa ka sheekeyo academic ha noqdo poetry ha noqdo literature ha noqdo muhiimku inay noqoto un buug qof Djiboutiyaan qoray ama Djibouti laga qoray markaas imikas 2 sanadood iyo waxba ka soo wareegtay kulay September 2018 ayaan sanad guurihii labaad sameyn doonaa way sanad guurihii horeeyay wax sameynay September 2017 marka labada sanadood ay jirto wax aad weyn bay qabatay waxyaabaha qabana waxa kamida inaan buugaga aan badhigno inaan ka sheekeyno inaan la kulano dadka wax qoraaga inaan la kulano dadka wax akhriyaya inaan la kulano oo la bahowno dadka buuga daabaca inaan la kulano la bahowno dadka maad aragtay iibiya dadka xiiseeya dadka ka hela marka waxa ku guuleysanay in ururka dhexdiisa laga heli karo inta qof ee buuga ka shaqeysa amba buuga isdul taagta aw horeeya ka wax qora markaysa u socoto ilaaba ka akhriyaya laakiin labada dad badan baa u dhaxeeya ki waxa u dhaxeeya ninkan wax qoray caawinayay ka daba akhriyay waxa u dhaxeeya ki in u sameeyay professorka amba waxa loo oran karaa hordhac u sameeyay waxa u dhaxeeya ki u soo helayay ila daabaco waxa u dhaxeeyo kale in daabacad xitaa buuga waa la sameeyaa beeshashkiisa waa la sameeyaa marka waxa la oran karaa meykinka dadka sameeyaa kuvertur baa la sameeyaa xitaa waxa u dhaxeeya kuwa illustration-ka oo waxa la shaqeynaa fanaaniin badan oo iyagu in sawir gacmeedka sameeyaa waxa u dhaxeeya kii daabacayay waxa u dhaxeeya kii bixbixinayay waxa u dhaxeeya kii soorbayay marka intaa soo qof oo buuga isul taagta ururka dhexdiisa waa laga helaa سعاد محمد قودن تلفزيون كعالمي جيبة عصر 24 تي في مجالة هرقيس